xalay waxaa laga ciyaaray saddex horyaal oo ka mid ah shanta horyaal ee qaarad yurub ugu caalamisan min kulan ayaana ka dhacay faransiiska liigwanka kooxda baris sen germain oo hogaaminaysa horyaalka waxay laba gool halka ka adkaatay kooxda liil oo ah kooxda ku soo xigta marka loo eego dhanka kale horeynta waxaana kulankaasi aad u xiiso badnaa qaybtii koowaad lagu kala nastay barbardhac eber eber iyadoo lagu ciyaarayay guriga kooxda baris sen germain laakiin daqiiqadii 70aad ayaa wiilka da'da yar ee Kylian Mbappe waxa uu dhaliyay gool iyadoona Neymar 84 daqiiqo oo isla ka dhigay laba gool iyo waxba iyadoona goolkaasi uu caawiye ka ahaa ciyaaryahan Kylian Mbappe waxay shaqo socotaba dhamaadkii ciyaarta ayaa gool kulaad ay heleen kooxda liil waxaa gool u sarifay xidiga Pepe waxana gabi ahaanba ciyaartii ku soo dhamaatay laba gool iyo hal oo ay hoggaanka ku raacday kooxda Paris Saint-Germain oo hadda 12 ciyaarood 33 gool iyo 33 dhibcood ku horkacaysa horyaalka liil oo ku saxiigtana waxay leedahay 25 dhibcood dhanka talyaanigana Napoli oo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka waxay 5 gool iyo bar u dhiibtay kooxda Empoli oo ka mid ah saddexda kooxood ee ugu hooseysa dhanka horyaalka waxana kulankaasi oo ka dhacay Stadio San Paolo goolka hore uu yimid daqiiqadii 9aad ciyaaranka Insigne ayaana dhaliyay Koulibaly ayaa la shaqeeyay oo daafacyada kooxda Napoli ka tirsan xidiga De Martinez oo halkaas uu wadare xalay ka dhigay ayaa 83 daqiiqo waxa uu ku qasbay kooxda in lagu kala nasto laba gool iyo waxba markii la soo laabtay ayay gool heleen kooxda Empoli daqiiqadii 80aad ciyaaranka lagu magacaabo Caputo ayaana u saxiixay laakiin De Martinez ayaa markii shaqadii ku celiyay oo ka dhigay 3 gool iyo hal Milik ayaa 90kii waxa uu ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo hal iyadoona sheekada uu soo gabagabeeyay wiilka lagu magacaabo De Martinez oo isagu 90kii 3 daqiiqo la raaciyay goolkiisii 3aad ee hat-trick halkaas ka dhaliyay kubadiina qaatay Napoli waxay hadda ku jirtaa kaalinta labaad iyadoo 12 ciyaarood oo ciyaartay 25 punto shaqeysay Juventus oo wali ciyaarina 28 punto ayay leedahay Bundesliga dalka Jarmalka kooxda Stuttgart ayaa gurigooda lagu dubtay waxana 3 heer kaga adkaatay kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt hasiye sheeshanta horyaal ee qaarada yurub ugu caalamisan ayaa galabta habeen dambe Brito iyo caawaba la kala dheeri doonaa haddii aan ku horumarno horyaalka Premier League dalka England waxaa 33 daqiiqo ama 9 saac bar xilliga geeska Afrika balansan kooxaha Bournemouth iyo Manchester United laakiin 12 saac waxaa dhici doonaa ilaa 4 kulan Cardiff waxay martigeli doontaa kooxda Leicester City Everton waxay qaabili doontaa kooxda Brighton & Hove Watford waxay St James Park ugu tagi doontaa kooxda Newcastle United West Ham Unitedna waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Burnley 2 saac iyo bar caawa saacadda geeska Afrika Fly Emirates Arsenal waxay ku sugi doontaa kooxda wax ku hoggaaminaysa horyaalka ee Liverpool Wolverhampton Wanderers 5 saac oo dhiman waxay qaabili doontaa kooxda Tottenham Hotspur hadii aan eegno ligoonka dalka Faransiiska kulamada sabtida maanta dhici doona ayaa caawana hal saac Olympique Lyon waxay qaabili doontaa kooxda Bordeaux Caen 4 saac waxay la kulmi doontaa Rennes isla xilligaasi Nimes iyo Dion ayaa balansan Nice waxay la dheeri doontaa Amiens Monaco waxay u tagi doontaa kooxda Mainz iyadoo Strasbourg ay qaabili doonto kooxda Toulouse Bundesliga dalka Jarmalka kulamada sabtida maanta dhici doonana 12 saac iyo bar ayaa 5 kulan la dheeli doonaa Bayern Munich waxay qaabili doontaa kooxda Feyenoord Schalke waxay la kulmi doontaa Hannover Hoffenheim waxay aadaysaa Bayer Leverkusen Augsburg waxay qaabili doontaa kooxda Nuremberg iyadoo Wolfsburgna ay isugu doonto kooxda Borussia Dortmund 2 saac iyo bar caawa RB Leipzig waxay u tagi doontaa kooxda Hertha Berlin ziyaarada dalka Talyaaniga ilaa 3 kulan ayaa maanta iyo caawa sabti ah dhici doona Internazionale waxay 12 saac galabta la balansan tahay kooxda Genoa 2 saac caawana Roma iyo Fiorentina ayaa fudud isdari doona iyadoo hoggaamiyasha 4 saac iyo bar caawa ay la dheeri doonaan kooxda Cagliari La Liga dalka Spain kulamada sabtida maanta qorsheysan 9 saac waxaa kulmi doona Leganes iyo Athletic de Madrid 12 saac iyo 15 daqiiqana Valladolid waxay u tagi doontaa kooxda Real Madrid oo macallinkooda cusub kulankii ugu horeeyay horyaalka tijaabo mari doona inkastoo Copa del Rey koox yar uu ka soo adkaaday Valencia waxay 2 saac iyo bar la balansan tahay kooxda Girona 5 saac oo rubinimana Rayo Vallecano waxay qaabili doontaa hoggaamiyasha Barcelona Brito axada horyaalka Premier League dalka England Manchester City 12 saac waxay la kulmi doontaa kooxda Southampton hal saac ee nimana Chelsea Stamford Bridge waxay ku sugi doontaa kooxda Crystal Palace
Faransiiska Nantes 19 Guingam ayaa qaabili doonta hal saaxiibnimo sanadiyan waxay la kulmi doontaa kooxda Angers iyo Olympique Marseille 5 saac oo habeenimo Montpellier ay u tagi doonto Bundesliga dalka Jarmalka Brito Axada Borussia Mönchengladbach 19 saac iyo Fortuna Düsseldorf Manis Ebershanna 2 saac wala Bremen ayaa soo dhaweyn doonta Zerada dalka Talyaaniga Axada Lazio 8 saac iyo Spal ayaa sugi doonta 19 saacna Kiev iyo Sassuolo ayaa balansan Frosinone iyo Parma Sampdoria iyo Torino 2 saac habeen dambe oo xada Bologna iyo Atalanta ayaa balansan Udine 4 saac iyo habeenimo Milan ayaa qaabili doonta La Liga dalka Spain Ayba ayaa xada 8 saac waxay la leeli doonta kooxda Deportivo Alaves Villarreal 19 saac iyo Levante ayaa qaabili doonta Sheffield 2 saac iyo Sociedad ayaa aadi doonta isla xilligaasina Hauska waxay soo dhaweyn doonta kooxda Getafe shan saac oo horbil dhiman Celta de Vigo iyo Betis ayaa xadda balansan isniinta 2 kulan oo kaliya ayaa dhici doona Huddersfield Town shan saac waxay la dheeli doontaa Fulham halka La Ligahana Espanyol ay shan saac qaabili doonto kooxda Atletico Bilbao ama club sida ayaana todobaadkan loo balansan yahay shanta horyaal ee ugu caalamisan qaarada Yurub iyadoo kadibna la dheeli doono talaadada iyo arbacada soo socota tartanka xiisaha badan ee Champions League oo sheekooyinka ay noqon doonaan 3 saac iyo 5 saac haddii eebaha ugu dhisir loo galado fadlan subscribe leh like na saar channel kan si aad ula socoto warbixinada aynu kuu soo gudbin doono insha Allah